أحمد عبد الدير قدوم يكوغين كان لباد حسبك كلمية أي كهل لأرق تيدا مدى كردين تمدن ياشا قولها قور تيدا سومالي لان مانتا يو سمييين اللي بان ندا قولها وكيل لدا قدوم يكوغين كو ورفديان ندا كلها اللي مقال لدا هرقيسا يا سودا ويا قوان كا قولها قور تيدا وحانو أحمد عبد الدير سيدو كالكو إيدي حسبك معارض كا وداني ديبو داعا دورا شوينكا حدي قور تيدا كردسانا مليهن شويس مليهن سيدو أرقتها إيو سيدين نخونسا منا وماها والشرعي وهاي دي دلك وقوس الرئيسي وعنوغو حدانو نهاي حسبك وكلمية وحي قورتو تلاهدو وقودق منا وانا نتاقير سماحي دورشوينكا إنو دعي لها يقولا ديگانكا إيو كوا بارلمانكا لابدبا وحي كقب سومي واين ماها بارلمانكا إيو قورتو دا ماها كرديسي haddaanu xisbiyada annaga halkaas isla soo gaadhnay waqtigi aanu qabsan lahayn aanu guurtina soo fargelisen baarlamaanka soo fargeliyeen annaga haddaanu nahay xisbiyada gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa halkaas soo gaarsiiyay maalin aynu commission ka murano iyo maalin aynu hebel ka murano laba sanadood bay naga qaadatay waxa ku simay inay guurtidu kordhiso waqtigaas soo gaadho faakiyumna gali mayso in baarlamaanku gali maayaan waa in loo kordhiyaa haddii waqtigoodii gaadho marka muddadii aanu haysanay haddaan xisbiyada nahay muranka iyagiiba maantana waa maalintii guurtidaba ahayd waana loo kordhiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee ucid iyo wadani dad islaama bay nahay qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye waxa laala wax kalood ku nisbayn kartaa ma jirto baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci marka waxaynu ku joognaaba ma jirto hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli golaha guurtidu markii lixaad muddo kordhin qalinka ugu duugtay golaha wakiilada golaha wakiilada ee maanta labada sanno muddo xiloodkooda loogu kordhiyey ayaa la doortay oktoobar 2005 waxaanay kuraasta fadhiyeen muddo ku siman 15 sanno marka lagu daro labada sanno ee maanta qalinka lagu duugay ayaa noqonaysa wadarta guud 17 sanno in ay sii fadhiyaan xilka golaha wakiilada waana golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee somaliland cod si toosa bulshada ugu soo doorato